mid ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhac ku yimid doorashada wariyahayaga maxamed aadan dirir ayaa warkani nooga soo diray magaalada hargeysa ee caasimadda Soomaaliland xildhibaan maxamed maxamuud deeg oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha guurtida ee Soomaaliland ayaa si adag uga hadlay dib u dhac ku yimaada doorashooyinka Soomaaliland heshiiska xisbiyada mucaaradka iyo madasha wada tashiga iyo waliba kala diris lagu sameeyo golaha wakiilada ee Soomaaliland xildhibaanka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa yiri waxa weeye muddada la iskama kordhiyo waxaan waxay leeyihiin dariiqad bay leeyihiin muddada guurtidu intay iska fadhiisato waxba kordhiso kumashkay ka timaadaa kumashku wuxuu markuu yidhaaho waqtigii doorashada loo cayimay hore ma dhacayso doorashadii madaxweynahay ula yimaadaa madaxweynuhu wuxuu soo gudbiyaa golaha guurtida markaa taasi weli may gaadhin waqtigeedii guri guurtida uma imanin warqad muddo kornina oo ah golaha iyo golaha iyo golaha waqtigoodu wuu dhacayaa doorashadoodiina ma qabsoomaysa golaha guurtidu ha ka guto waajibaadkii dastuurku siiyey ta joogtun baa loo kornina hadday dhici weydo anagu hadday doorashadu dhacdana codku maan ku ridnaa hadday dhici weydana si aan dalka foodo u gelin waan ku dhinnaa dee marku madaxweynuhu loo keeno weeye xakiin ka joogi waaba dhici weydo kol hadday dhici weydo doorasho way joogtaa xaaladii waa loo yeedhay waa lala hadlay waa lala taliyey de waxaana sharciga meelna kagaba jiraan baa lalka jooga labadaa xisbi mucaarad ku biira labadii xisbi mucaarad way ka xaragoodeen waa nimaan ka sareeya labada xisbi mucaarad way ka xaragoodeen inay galaan haddaba waxaan ula yaabanay kuwii ka xaragooday nimanka ka tala qaadanaya inay xisbiyada mucaaradka soo galaan way ka xaragoodeen way naceen way iskala weyyihiin oo golaha halkaas oo goleyaasha kale la mid a ma garaday qolada kale sharciga haysata ee goleyaasha qaranka ku jira ee haddana intay kuwii la soo fadhiistaan la ka tala qaadanaya yaa haddana kala dira golaha ee golihii wakiilada ee sharci dejinta le ha kala tago intay kusoo noqdaan iyadoo barkood ka madax yahay golaha wakiiladaba markaa kaarkii ma dhan yahay mise ma dhamma ma dhamma isagoo dhammayn ma la geli karaa maya kaarkii ma soo dhammaaday oo degmooyinkii iyo goboladii ma ka soo dhammaaday oo ummaddii ma iswada diiwaan gelisay maya ma la geli karaa ma lagu yaaci karaa doorasho iyadoo taasi dhicin maya way dhici weyday qasab weeyey sandulla weeye la kordhiya marka shacbiga waxa uu dirayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan inay dalkooda ilaashadaan inaan koba nin kursi xiisaynaya aanay la xiisoobin ee ay ilaashadaan degenaanshiyahooda koba ka kursiga ku fadhiyana ilaa mid kale bedelayo ay ku ilaaliyaan baan faraya anugu sharciga islaamka iyo kacaabkuna saasuu dadka faraya distoorku hala kala diro maaha sidii ilmaha ardaa soo farfarhiisto iyo abood kala diraya dee maaha gulu waa gola la sii dejiyey sida lagu kala diri karo qodob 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 baa sheegaya cidda kala diraysaa cirana maaha gola guursina maaha gola wakiilana maaha waxa weeye markay shaqadooda gudan waayaan madaxweynaha kala diraya maxamed aadan dirir telefishinka caalamiga ee somali channel hargeysa